إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. أشركم إنك بالله وضعي آيب كو يلواتنات oo suuratu nuur ayna ka mid ah may ka dhex jirnayhee iskigii iyo aramowshiiya ka dhex jirnay oo caaisha la ka been abuurday. Iskigaas oo maaragtay oo caaisha la ka been abuuraday way bahay maa sabab hayay ibliis iyo ibliis rahowshii. Marka ilaahay way baan ka digaya dadka mu'miniinta ah in ibliis wadooyinka oo macsiyadiisu dad ka jiinayo ama aan ku qurxiyaw ini rahowd iyo laysku dhaafa, sababtoo ilankii ibliis wadooyinka ama jidid iyo ilankii raho ibliis mele dad fare walxuune dad fare la muslim ee bire walka sheeg ee maaragtay dad iska dirdiro walaagasa shaqadiisa waay. Marka hal iska jira way fiiri qaala tacaala ilaahay mere yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii alla iyo naga rumeeyeenow laa tattabicuu in rateen eri ilaahay khuduwaati shaydaani shaydaanka jidib yay in rateen macnaa duruqa tadyiinihi lilmacaasiwa shaydaanka qurxiyowjee wadooyinka macsiyada isu qurxiyow jididkiyo ee in rateen tilaabo shaydaan isayna in rateen wa waman yattabic lankii raho khuduwaati shaydaani shaydaanka tilaabooyinjee ama jididjee lankii raho falaa yuflixu abadan lanku usugahay wilid iyo miliibanawalile ilaa shaydaanka dabatu kuyi miliibanaw waayo fiiri fainahu ina almutawaaca kan la raahayo oo ibliiska ah yaamuru wayba dad faray bilfahshaai alqabix walhulayba dad faray lakii shaydaan iyo walmunkari sharcan shareecada walilka inkari oo munkarka ee shareecada oroodiya walayo haayleyba dad fareewa fidlankii shaydaankaasi jid ii raaqa waran shaydaano walhun i munkar lay dadfarowa marka lanku sugee wilijay midliibanaawa walowlaa fadlullaahi ilaahay fadlijay ma ahaateen calaykum isinkorkin siinka tafadulay bisatri astarowku siinka tafadulay iyo waraxmatu ilaahay naxaristiisi oo towbada siinka aqbalay ma ahaateen maa zaka ma dahirsinaadan lahayna minkum xaale isansiin kamid iyo axadun qofna abadan welijay ma dahirsinaadan lahayna waay ayuha alcusba kooxdiinii oo iskiga oo ka qeyb qaadatay wa bimaa qultum wala isan erteeno min aliski been abuurka ee sababtiis weligin daahir ma nagateen maa saluxa watahura nadiif ma nagadeen min hada dambi bitawbati minhuwa tawbo kastoo isin la kooytaan intiiba haddiisul iskagan ka qeyb qaadatay towbadin mal aqbalan lahayna laakiin ilaahay si naxrisay towbadin aqbalay cabdullaahi ibnu ubay munaafiqii waliba anka hayna waata inta kale ilaahay naxristiisa towbadin laka aqbalay ma ahaateen intiiba iskagan ka qeyb qaadatay axad towbadiis la aqbalo ma jaran lahayna laakiin naxrista ilaahay maaragtay kamaadiyo walaakin allaha ilaahiya yuzakii yutahir ilaahay annadiifiya man yashaau lanka isufadi min addamb dunuubtahiije waa ilaahay ka dahiray biqabuuli tawbatihi minhuwa lanku sugaay towbadiisi aqbalow iyo sababtiya waa ilaahay ka dahiree wallaahu ilaahay samiicun allihii dhiigawa bimaa qultum walay isinka hadaleen caliimun allihii ogwa bimaa qasadtum wala isan an la danlateen walaa isan sheegteen oo been abuurka ah oo sayidada isanka been abuurateen iyo ujeedada haddana isanka la hayteen sida cabdullaahi ibnu ubay munaafiqa oo kale dantis may haytay qoyska nabagaba burburo caaisha oo gabartii nabaga oroosi haytay nabaga inta kale usa guursiyay may lahayne garoob lay hayan
gabar oo nabagu aroosaba aaisha la hayta idiyeeda haytiya fadaay markuus inuu burburiyo fadaay kulli ilaahay ogii waana ka abaalmariyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alle iyo nabo rumeeyeno, laa tattabicuu inrateen khuduwaati shaytaani, ibliiski jididkii inrateen way tilaabooyinkii isina intilaaba qaadeen wa waman yattabic lankiraho khuduwaati shaytaani, ibliis jididkii lankiraho oo ibliiska dayde falaa yuflixu abadan, yale lanku usugahaay weligii midliibana way hu malanqaba may waali. Fa innahu ina almujtamaca lanka usur raho haayo ibliiska oo la raheega ee waa yaamuru maylay dad farey bilfaxshaai bilqabiixi wey ibliisa maaha walhun lay dad fare le iyo walmunkari sharcan wal sharaacada linka ogolaayna ilay dad fare shaydaanada. Walowlaa fadlullaahi ilaahay fadligii ma ahaateen calaykum korkinsiinka tafadulay ayuha alcusba kooxdiini oo ifkagan ka qeyb qaadatay iyo waraxmatuhu ilaahay naxristiisii ma ahaateen maa daka ma qahirsinaadeen minkum xaali isansiin kamid iyo min axadin qofna abadan weli jeewa oo gayru cabdullaahi hadda cabdullaahi ibnu ubeyi ma ahee dadka kale lan tawba laka aqbala fadee ma jira waay haddii naxristi ilaahay ahaateen. Walaakin allaha ilaahay yuzakii yutahir ilaahay nadiifiya man yashaau lankii usufada min addambi dembiga ilaahay ka dahire omayna laka dahire biqabuuli tawbatihi minhu adoonka tawbiya walalla wali dembiga usaagali hawasu tawbiya ilaahay tawbada ka aqbale lankii waa ku nadiif way attaaibu min addambi kaman laa damba lahu wallahu ilaahay samiicun alihi dhiigow badamo bimaa qultum wala isinka hadalan oo been abuurka oo sayidada isinka been abuurteen caliimun waan alihi og way bimaa qasadtum way ifkagaasi ujeedada oo isanka lahaytan oo qoyska nabaga in la burburiya walaa yatali ay dhaaranay wa yaxlif ululfadli uluddiin waliimaan dadka ahlu diinka oo ahlu iimaanka abubakar wa oo minkum isansiin kamida iyo wasacti alghina dadka hodantinimada ansaayba lanka ilaahay xoolo siiyay waan ahlu diinka waa abubakara iyo ragilamidka haya ay dhaaranay dadka yoo e an yu-tuu allaa yu-tuu inayo masaruufna walba-siina ay ka dhaaranay ulilqurbaa dadka garaabada an saahibka iyo walmasaakiina dadka danyarka ah iyo walmuhaajiriin dadka waa hijroodeen fii sabiilillaah ilaahay diintiis daraadii han hijroodeen walsiyowjo inii walsiyowka iyo kuree badan ayga dhaaranay aayadan marka sabab nuzuul iyo way baahayeen nazalad aayadan way baha ka degtay fii abibakrin sidiiq radia allahu canhu abubakar sidiiq ha ka degtay aayadu oo xalafa abubakara wayba ka dhaaraday allaa yunfiqa calaa misdax misdax lanka la eraayo oo kamid ahay rigii u hadiis iskaga ka qeyb qaadaday inuusan masaruuf ansiino hortan usi masaruuf siyaay wahuwa misdaxaga ibnu khaalatihi abubakar ah yartiisa dhalli oo da caaisho waaba edeerbanka eedinaay lankunkane waan arantun ka qeyb qaadaday miskiinun wahaaye de misdaxan waa de landan yar e wahaay muhaajirun wahaaye dadkii muhaajiriinta kamid haaye bedriyun wahaaye dagaalkii beder dadkii ka qeyb qaadadayna haaye marka abubakar maadaama uusa habar yartiisna dhalin lan miskiina dan yarna iyo muhaajiriintana kamid e abubakar masaruufa siyaay lanka usugaay markii uusa xadiisul iskigan ka qeyb qaadaday abubakar marka mayba dhaarka maray oo lankii intuu ana qaraabanoo han masaruufay intuu ana galantaha kahay geeka gabartiitay inuusa ka been abuurado uska qeyb qaadaday heer ay deeray wallaahi shilin dambe inaan ansiyaanare abubakar dhaara ka maray markii abubakar dhaaradii aayadu markaasi hadistay abubakar kabaadhare dhaartiyaday lankun naba ma adin aadin qalado koro qaladkiina waaba ka toobii hooli imbilaawa dhare masruufkii weda dhare lama qaada misdax markiisu dhex dabaaladay dhex galay fil ifki been abuurkii aaisha laka been abuuraday isu ka qeyb qaadaday ya abubakar ya ka dhaaraday inuusu walba ansiin bacda an kaana yunfiqu calayhi wa abubakar markiisu masaruufay lankaas ka bacdi wanaas wa fii naasi min asaxaaba dad oo asxaabta kamid eena aayadda yeena haka degti oo aqsamuu ka dhaaradeen yoona allaa yatasadaqu iniyo shirin oo sadaqeen ansiin calaa man takallama bishayin min alifki wa beentun aaisha laka been abuurday intay ka qeyb qaadatay wal calaamadeey shirin ay la siinay leeday
markaasu aayadda degtay sabaha wanari dharta waliyacfu nimankan horta qalada galeen waliyacfu markaasu isku afiyan hal isku afiyo nimankaas waliyasfaxu isku saamaxen alile canum nimankan asaabul iskuga fiidaayika iskugan yoo nakooyan hal isku afiyo sid ilaahay maare abubakar say isoo la hadalaw alaa tuxibuuna walare abubakarow adi iyo rigo kale dhaarateen ma jeelidiina an yakfira allahu lakum ilaahay ini dembigiin dhaaf isigma fadaasana haawan ha isigana isku dhaafaha nimankum haanqe maana alaa tuxibuuna isig ma jeelidiina walare rigya an yakfira allahu lakum in ilaahay tiin dembi dhaafo jawaabta may naqdaan haalay maaha ha isigana isku dhaafaha nimankan inki hiriteen maana wallahu ilaahay kafuuru alla dembi dhaafid badno liman taaba raxiima waan naxrisaa u lilmu'miniin mu'miniinta ilaahay dembijoo dhaafe hooba qalad gale kulii qalad wal gale ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis imaana kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'iin attawaabuuna wa dhaala abubakrin abubakru sidiiq ma erayo markay aayaddan hadegtay alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum in ilaahay dembigiin dhaafe majeelidiina markay leeri dhaala abubakrin balaa weri haa weri fadee weri in dembiga ila dhaaf ana uxibu ana weyba jeele eray abubakar an yakfira allahu li ilaahay ini in dembi dhaaf fadee u eray tangeede maka maaro makor haadeen lanku isku afiyowe mar masruuf diina hangnaga dheri biilkiini meel insaar wa rajaca ilaa misdaxin misdax weyba hangnagay abubakar ma kana yunfiquhu calayhi masruufki hortaba siyaay walaaji hangnagay hoola la jeedan walidheen waaba dheen war is afiyo markaas walaa yatali ay dhaaranay ululfadli ahlu diinka lagu alfadlu addiinka lagu dadka ahlu diinka abubakar say oo kale oo minkum isansiin kamida iyo wasacti hodantinimadi ilaahay ma ina iska daray diin iyo xoolo ilaahay ina iska daray abubakar dadkii ahaaye ay dhaaranay wal an yu'tuu an laa yu'tuu inii walba insiinaa ulil qurbaa lankun qaraabade habaryartiisa dhalay fiiriyar qaraabo wal iyo wal masaakiin haddana dan yar wal wal muhaajiriina waa muhaajir waay antabi ay lankun kame qaraabadiisu masaakin waa muhaajir marka wayba ogaadasay lanka usoo sab kasta infay leey inaysa dhalada kurugaa lankun oo fiiri muhaajir eh masaakiin eh dadkii hijroodii oo badri eh dagaalkii beder ka qeyb qaadanay ya haddana waa ku anantun qaladkuna lutu la galay fiirin ana isku afiyaytangiley marka awsheekh wilba han weele in arkay weliga bani aadam qalad garasadiya sigmele lafaday inida toobido mel taase shardage kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'iin attawaabuuna toobulay la qoofaday maay ma in galay in arkay waliyacfuu isku cafiyan waliyasfahuu isku saamixan hiki jeesidiin way ma itiin ba in la ernay dadka arantun ka qeyb qaadanay alaa tuxibuuna walari dadka masruufa gooyana le abubakar se yaa la kuwede isin majeelidiina dadku markay cunu qabateen kusoo biyaasaan an yakfira allahu lakum ini ilaahay dembigiin dhaafa majeelidiina way haawa ha isina ha isku cafiyaawo macna wallahu ilaahay kafuurun ala dembi dhaafid badano oo raxiimun naxriso badan waay ina aladiina haani yarmuuna gemaayen bizina zinika gemaayeno almuxsanaati gabdho oo dhoorsan almuxsanaati alcafaa'if aaisho oo kale naba usoo un guursineba dhoor goora la tusi hilimi banhayna wal insheeniba wal tusi habartaa nagada doonta leer gibirtum argayta suuradun leh iyo habarta nagada doonta marka banaantaso muxsanaatka sida aaishise oo kale dadkii dhilifaayaan oo alkaafilaati hilmaansan khabardaar bay alisho alle eh anilfawaaxishi zini iyo fooxumaba hilmaansan oo biallah yadhaca fii quluubihina quluubti ini waaba hanka dhiina waa ficluhaawa humaano la suubiyee ba gaafilka eh khabardaar eh dadka dhilifaayaan oo almu'minaati billaahi wa rasuulihi wa alle i rasuulgi ay gabdho rumaysan dadka dhilifaayaan aaishase oo kale hayo elucinuu wa wallacnadii wa galaantas muxsanaadka han dhilifaayaan wala ka sheegayaan wallacnadii fi dunya walaakhira adduny aakharaba ilaahay lacnadiisa ka dhili dadkiiyo marka gabar muslim alle haddii isku socoto idiya iyo madarasadiya iyo meeloshilay socoto inaad walka sheegda iska jarwa tagmaagahin dho mihiraati maay siduu iyo wal adii ban ogayna waa diya haddii kale wayba hagalaaseeda lucinuu fi dunya walaakhira wa hagalaas walahum cadaabu maliyin gabdho yo ee dadka dhilifaw cadaab oo cadiimun wiinin badan amagalaayan cadaabka maaha
yowma maalina layin cadaabka cadiimka tashhadu marag nagada doonto calayhim haanwal qidifi korjool alsinatuhum can rabyo markhaato iyo kufuru doona le can rabeediyo wa aydiihim gacmooyo wa arjuluhum lugaajo maalinta iyo marag kufuru doona wa yani xibnaagii oo haddeed wal in kira fadi xibnaagii oo mab adakiin faar ugu jaran xibnaagii ka e galnyaagi ka iyo lugaagi ka e yogi ba sheegayaan laakiin mara furaayaan bima kaanuu yacmaluun nimanka wal qidifaayeen walayo hasuu bihaayeen oo qidifkii e oo afxumadii e ximnaajo maalintiio ku mara furaayaan maalintaasa liyin cadaab oo cadiim e ilaahay meele yowmaidin maalintiyeeda e oo maalinta xibnaa mara furaayaan adaya yuwafiihim illaahu ilaahay weyba an dhimaystiri doone un oofii doone diinahum jazaa'ahum malakwe abaalmarintiyo addiinu aljazaa kama tadiinu tudaanu mahayne maalintii aada haysa maylin oofii doone diinahum jazaa'ahum abaalmarintiyo oo alxaqa oo dhabta aya lan oofiyo waal alla wali ada lakoyti sharci khayra faman yacmal mithqaala dharratin khayran yara waman yacmal mithqaala dharratin sharan yara walaagii kaa ayaa farta lakoo saaro doona wa yaclamuuna way ogaada doonana ana allaha ilaahay macbuuda huwa ilaahay usulay alxaqu alla jara oo dhabe ini iyaya ogaada doona wa waalanta sii atilay dadanka abaalmariyaa wa oo almubiinu oona jarow jiina cad ini alweyne usi iyaya ogaada doona maalintiyada haydo halka mayba la ereyhin aayad kale yaa hamarni oo ka hadalaasa oo qidifka ka hadalaasa oo dadkii owel qidifii hoobiyo ku towbiyaan ila aladiina taabu oo kale hamarni waladiina yarmuuna almuxsanaati suma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadata abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabu maayne dadkii towbiyan maayo ya hamarni ogdaan tan marka ila aladiina taabu malka dabasheen wayba lakuwida aayadaasa una hamoodani oo nankii walqidisii hoobu towbi ila aladiina taabu la eri bilaantan nabaga ma ahee bilaamo kale mu'miniinta caadiga lankii qidifku towbu le waleed ama zawjaatu nebi sida aaisha say oo kale lankii qidifku walkasheeda hataa towbu ma leedale waa ku fiiri ila aladiina taabu mal erin aaisha arrintiitee dadkiisa qeyb qaadaday hataa toobo malsheen malka dabasheen aaisha hadda naftee dadka oo aayadda fasiraadee saasin aaminsin halka mid ahaytay laakiin may leeray cabdullaahi ibnu ubayi oo munaafuq ahay maahane inta kale toobeena toobidii walka aqbaliya laleeyay laakiin markii qur-aanka sahan degi oo aaisha iniya bere eta siliin edaay kabacda lanka hadda aaisha dhidifa walka sheeka waramakaas waaba gaalbaan qur-aanka babeeniya aaisha nadiif waaba ninkooy doon ulaa'ika mubarra'uuna mima yaquuluuna marka lankii hadda aaisha qidifo madi qur-aanka sahan degi kabacda walkasheena dan qur-aanka beenigu waa kaas war iyo malhayo ina aladiina haani oo yarmuuna gemaayeen bizina zina ka sheegayeen wa yarmuuna hadda mayba la kuelayo xabbarbirida oo kale ama gamuun filiir eli gemow oo kale yani qidifku walfaydama sida gamuunkaas filiirti saaran lan adhoob ada ka ginto ada ka dhoosha in dilowg dabaanta si lanka indilaas oo kale zinidaasaas oo kale wa waayo lanku hadii zina ada ka sheegta oo markhaatidiina ada an hela lankuusee dilinyo ogdaada war rajimiye wa hoo markhaatidii adan waayta lab ada dili oo kale lanku ogday halinka ofe lab ada dili oo kale macanaa yarmuuna la erifiri walaad xabati madfa ada ka jimaayta oo kale laku weelahay marka lankoob ada qidifta kiin dilinyo lankaas oo kale wa ina aladiina haani oo yarmuuna gemaayeen almuxsanaati alcafaa'id gabdhoogi dhuursanaayeen oo alkhaafilaati oo khabardaarka ahaayeen hilmaansanaayen zina iyo walaagaas dunka war qaban alle shoo alle almu'minaati billaahi wa rasuulihi wa alle iyo rasuulihi rumaysan intun dhon aaisha nanka mara furaaysa aaisha may lashee inaya cafiif ata inaya khaafil ata alle shee alle mu'miniya ata yaa la idaayohay lucinu fi dunya walaakhira addunyii aakhariya la lacnadii wa hoobiyo un toobin waa dehe ama lankii toobi ilaahay toobadiis ka aqbale wa walahum cadaabun alii cadaabkaasoo cadiimin wiinin badan lankiiba un toobin yowma maalina cadaabkaas layn tashhadu marag furi doonto calayhim iyo korjo alsinatum an rabeediyo
iyagoo aydiihim gacmoodyo iyo arjulahum lugaaj oo biyo kurcyo ka marag furo doonaan bimaa kaanuu yacmaluuna walayuhasuu biayan oo sida dhirifka oo kale yowmaidin maalintaas oo himna marag furaayan yuwafiihim allaahu ilaahay ambeege waay in uufiyay ambeege diinahum jaazintiyo oo alxaqa dhabta oo xaqiiqada walayuhasuub sideen wayaclamuuna way ogaada doonaan ana allaha eebi macbuude huwa alla alxaqu alla dhab aho jaro almubiinu jarowdiina cad iniisa iyo ogaada doonaan wa alkhabiisaatu bilaanto xuxun oo wasaga eh oo mandheer dhuldhiidi eh may insugnaadeena lilkhabiisiina migilka xun wa habarhum iyo hartuhuma isleew marka caaishe hartadiiya dhaba eeyu khayru khalqi illaahi maaha rasuulka ay dhiibka eh atyabu aiib rasuulku maaha ede habarhunsi roysunkooya suu maanaa walhun iyo walhunga isleew maana meeluun erjari ma hayso adaa'iru may dharaay yadiiru maa shaklihi wa shimbir shimbir jee la buubay maaha waayahay alkhabiisaatu hadalladu xuxunna er korto doohun ay haka bahe lilkhabiisiina dad hun wa doogu ay ari hibelo walan qaade malaraa dadka saas maraana doogi is ari jariyu malaraa alkhabiisaatu lilkhabiisiina doohun ilam hun waila habar hun i harto hunga islawa walkhabiisuuna dadku xuxun yoono min annaasi migilku xuxun lilkhabiisaati yoona balaanto xunga isliyiinu maana hebelo lahu ma aha usun habar hunga isliyin lanis qaade maana walanis qaade waayibaatu gabdho fayla oo diibka sida caaisha oo kale litayibiina dadka fafayliya yoon unsugnaaday sida rasuulka oo kale caaisha ay hartajeen nau maxamed isliyin waayibuuna migilka fayle oo nadiifka ana litayibaati bilaanta nadiifka halaale isliyin maanaa yani mujaanasade walmeelo ka jaro ini iska helo ku maanaa walmeelo ka jaro wa waayahay ay allaa'igu bilkhabiis hartaga hoo bohinyo wayba anqalameeyin mithluhu too kale us oo kale un xun yaan qiraabatooya wa bidayibi hartaga hooba fayliyaana may anqalameeyin mithluhu gabaryaana nadiifa ahludiina suub ahludiin asiiri ah ilaahay meeray ulaa'ika ahanasiyo ishaarada ay ka dhigayso maraga aaishi iyo safwaan iyo dadkii libka difaayi mubarauna hani lib berewaale wa bal fiiri caaisha markii walaauntuhunkun yaala ka sheegi sidii nabi yuusuf oo kale malka waalna tuhumidiya malka berewaale unogo yar oo kale nabi ciise markiisu la tuhumi ay berewaale unogo yar mahayna wa shahida shaahidun min ahliha mahayna maryami yeena markii la tuhumi yeena ay berewaale unogii shay yaraaya oo ciise ee madaasadaya haddana laakiin caaisha ay berweeni ilaahay macbuuda waaka ulaa'ika mubarauna ay buraan wa intaasan waybwa goosti nabagayaa dadaal lan didaala wa maanaha ulaa'ika dadkaasi oo walaal laka sheegay caaisha iyo safwaan iyo dadkaasi la gadafi mubarauna wa haani berka a way la berweeli wa ilaahay ba berweelahay mimaa yaquuluuna asxaabul ifkaga walaayoo sheegahayaan caaisha say berigayin wa warkun wala daay maragayto mima yaquuluuna ay alkhabiisuuna walkhabiisaat min annisa dadkun xun oo gadifkun ka hadaleen oo fiihim caaisha say fiijo ka hadaleen berikeeyeen sayidida say berwa lahum mayliyiina caaisha say fiiriha walan bishaarooy lahum litayibiina waltayibaat dadkan dhiibka ah sida safwaan saxaabigiiya ahwadiyaasiya gurbaga saaray iyo watayibaati oo caaisha say mayliyiina magfiratun dembe dhaafwa safwaan iyo caaisha maragayto dembe malewa binafsi qowlihi tacaala warifun kariimuni leyin heerjinaado caaisha noolaba lambishaaray argayta heerjinaado fi jannati jinaada dhartiyana hunguriki leyin wa marka aayadi bilaawku aayadi haysi maaye laa taxsabuuhu sharan lakum alan caaisha walaan adalki gedi fi shar inin qaadato ele bal huwa khayru lakum faaidi maragayto mar heerjinaada ete baleerin faaidi kuyinga jarte waqad iftakarat caaishatu umuna caaisha radia allahu canha wayba ka faantantay sayidida biashyaa dhowr walhada caaisha bilaanta nabaga inka faanase han oo kale haysataana ere jartilid
منها ميك مدى أنها عائشة خلقت طيبة عائشة إني يتيب يدو إيه لا أبوري سريع بن نظيف نمب إلهي هكا أبوري كو وهو عدة مغفرة دم بتعرفن إني إلهي إن بلن قاري تان أنك فانا جرتي إيو ورثك كريما هم قروف فايلة إني معرفتي إيه إلهي إن بلن قاري وحيالا إياك فانا جرتي ما يبكي من إيه جبريل ما يبقى أن نقول عائشة ثور نوى إلهي إن لشاني في سرقة حرير جوت كو حرير إيه يا عائشة ثور جان كشاني ويبقى أن نوى إلهي إن شاري أرجع تجبرتون تان إيه ها خبرتان نقدر دون تاري نوى إلهي يا إن شاري معنا جبريل إن شاري كو وحيالا إياك فانا في سيدير ما يكلا في من إيه نوى إلهي جبر بكارة إيه أو عائشة هاي نقرم لكام لكن قرسن أنت كان قروب لي هاي رسولك عليه الصلاة والسلام ما يدمي ذي عائشة بجيه في دمي عائشة يدو نبرتيه في جرو نبغ نفتك بطي ولي ما يبت دمي ذي عائشة ما لن تيه توقر يا هاي تي جي ادي توقر يا هاي تي دمي ذي نبغ بجيه وقت دمي ذي عدنا وي بل كدوي منك عائشة نبغ يدو جي بدن عيني وقدان ادي عائشة كدوي نو إلهي رسولك عليه الصلاة والسلام عائشة يوسف قبرتو دو قرحلين كو إزهب ونجي قد هوري هرتج علي ما قرحلين كو إزهب ونجي ملك جبريل انقوياي لكن بلانت في الهوب كر لهب ونجي ما هكذا وادان ملك جبريل عائشة يوسف نوب كر كويس كل جرهم ملك جبريل آلي انكو قوياي وحي الله يا كفانا سيوي كمد ايه عائشة نزلت براءة من السماء عائشة براءة شيري واكو سمد إلهي في دجي أولئك مبرؤون مما يقولون تنو محمد مال ارنا اد برويل مال ارنا الهي يا قران هديك وحيالا يا كفانتي وي كمد عائشه انها ابنه الصديق او كي ابو بكر او ارجت لك فكفانت خليفه رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الهي مركت دمدي هجانك مسلمين تلنك لن بوبدي نو مارت سلاد اني توكيسي نو بدل دارمي مركي نو الهي حجاب دي عمر مركه ماري اي لك ويله مركي لاري oo nabag ilaahay bi diintii aan aaminay lan kun abu bakar diintii inii ni hoggaamiyay salaada oo adduunyan ka aaminaanay warmaasin ka dhisan lan kun le walnay haade war lan kaasa aw kay ee war jirtay saasa ka faanta ma jirtay qala baadu ahli tahqiq culumada qaar kamid ee ma yareen in yusuf alayhi salatu wassalam nabi yusuf lama rumiya bil faahisha zinadi markii isoo la kashay برأه الله على نسان سبيه في المهدي ونقو يرو ومجرب ودرب كجر يا إلهي كبير والي عن ربي وإن مريم لما رميت بالفحشاء مريم هي يعني مركية لك جميع وزين لك شاري ونقو انت كشانت لاري برأها الله على لسان ولدها عيسى يقار يو عيسى عن ربي إلهي كبير والي أي مريم وإن عائشة أمنا عائشة لما رميت بالفحشاء مركيا حمان لك شاري برأها الله بالقول إلهي أسفي هذا الجيسي برواري فما رضي الله عائشة إلهي رالا من كان نغنى براءة السبي النقير إني بروال ولا النبي حتى إني النبي إلهي بروال حتى برأها الله بكلامه إله إلهي كبروال عائشة إلهي هذا الجي من القذف والبهتان قريبك إيو بين أبورك يا لك بين أبورك دي قرآن لك ديجي إلى قيام الساعة قرآن كن سلي لن أخري عائشة كهذا الأول أولئك تتكاسيو أو عائشيو تتكاسي لك إذا في أو بين تلك إذا في مبرؤون يعني لبر والواكو إلهي إسي بر والاه مما يقولون تتكون ولد إذا في هذا لك يو شيغاها يعني عائشة سيبريك إيو ونظيفك إيو الله ميليين مغفرة دم الآفر إيو ورث كريم في الجنة هم قروب فايلة وهم قروب الجنة هذا وكين قومان ولو دورون الله هنا دي قروب الله هنا نظيف يا أيها الذين آمنوا ذاتك اللي ينبرهم يجينو لا تدخلوا بيوتا قريالا انقلين قريال كسو غير بيوتكم إذوغ مئه إذد دوغ أول قريال كن غير جوغ انقلين حتى تستانسوا تستأذنوا انتئسن كإذن ويدياسون أنتم بمي ليا أستركيو إسدوروكيو ما تدو ولك كوي فري ميك مدى إددو دلق لأرا كمدى يارنتازة إيد من كدد دالو إددو دلق إن إرتيو لكي إلا أدك إذن ويدين أو حقالي أدك إرت أو تسلموا على أهلها إدي يا رهي تدد يو إن إسن كسلان تان إن قلي هو
سيقول الواحد ولي كتاب كان سلام مسؤولين كان ويدياس ما يري بفك السلام عليكم أدخل هجريت مري سويلك إذا مثلا ولي إرباب كتوس إن سكتوا سيرو ميرب أما بدي دينها عن سرور على كير إذا توس إن سرور مسؤول عنك إذا كجار على أرجع سول جديد دينها عن سرور ورك ما إراد السلام عليكم أدخل سلامت مريتي هجريت ريد مرسي ولي بهدي هذا الكبار سيد من يلا كاري أي يلا كاري هبلو ده ما هني أنو مال فلو ماي أيو هبلو مغاقا شغل كذا لكي كسو ذلكم كين وقاسة وإذن ويديو كاسة خير لكم دنسين إيه ساسا خير كجروة من الدخول بغير إتيجاني وان إذن لان أدو إدده سرون تلي لك أرغا ماي ماي والكروني تاز هقالي ده إن علاكم ما يحقيقي كأتين هو ساسو ويلان تذكرون تتعيدون إني اسم وعدي سنتان أو اسم حسو سنتان أوان أرنتاتي اسم أغن جليدان وان ميلك يا بيه هرتو ما داما إديه في جرته إني در يسسي إيه سور قال إيه وان لكن هجاد إرتو من هسور انتو السلام عليكم سيدقور اللي فلقون السلام عليكم طهر والكي أغادي السلام عليكم لما أنا ديار قروي هبرتي إس أستراسة إس الدياريات أما لنك إدروب إس دياريات السلام عليكم تسدها نمرك حقالو هو كان النبويو حقال هو بان لكن إذن هو كلام لكن إذن نشب لكوئر إذا إدو وراسي أهن نوي ميل أنفر إيتوي ميل أنفر إيتوي نوي فيه تن نوي فإن لم تجد فيها أحد تنبع آي بي أمار غاسو وواجه انت ما ينين كاغ عشر تفسير القرآن الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعده يقول الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوه وأزكى لكم والله بما تعملون عليم عشرك منك بالله ذي آيد اللوات يسديد سورة النور إنك مدأة aydan way balahri inta aydi asharti hor indan bayti oo ayatu istiilan idin waydiyo ko markay idin la galo oo la idin waydiyo aydi ka hadalaysa yeenan la socoto ayatu mo istiilan ka kitab sunna sabab nuzul shay way bahayeen anna imra'atan min al ansar bila mayta oo reer madina kamid ah ya qalat way batare ya rasulullah rasulka allah inni akunu fi bayti ala halin أنا مدي إديك كجرا ويب بقصون على إرتي حالة أما قاب والله أحب أن إنجيلين أن يراني عليها أحد دون يعني قف إي أرغب أن أنفضان حالة ذا سقص معنا دركة إسو ليا أوكر ما دام يمنجا كجرت في هذا هذا شو شالتهم لا والدهم حتى أنك أما إرتي والدك أن يدلي حتى إي أرغب مفضان ويب إذا قاب درنوه أقدر ولا ولدهم حتى أنوبي أن أطلعنا هذا إيه أرجع أن أنفضان لكن هرت مرة شيء نرجع جزء أو هرت مك جروس كو فيأتي الأبوة أو كي كوير تنص سيئة سيدخل علي الدرجة إين لي وإنه لا يزال يدخل علي الرجل من أهليه حتى أو كي ما صار لنا كراء أو كراهة يسر ولا الكي أو كلا أو أن على تلك الحالة أوها إين جلواد سهلوا يلقوا رأينا يوم إذا قدرت الدرجة لين بها إروها يعني مركز مركز أيضاً هدجاياً يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتاً غير بيوتكم حتى تستأنسوا إتتان هينا مجرد كرت إلى الحجلاء ذكرتوا ريتيلي كجرتين يوم أباريلي كجرتين مايا مايا بعد هرتك لك أبي أبدا أو تسلموا على أهلها إذا ذات إيسن كسلام تان السلام عليكم أدخلوا إن أدرت الله فلي أدخلوا هجرائي كريد مرسيد الله فضل إلهي مري ذلكم خير لكم لعلكم تذكروا ساسا خير يدنت في الجر حديث أتين داد والحسو صدع يوم أرتين مخنتي وشقية حديث أتين إدي يوم أرتين إرتياسة يولي إرتمار ني قاب هانغا لنسلم ميديك هانغا أما بين هانغا لفتوسي مهانة توس إرتتوس يمل سلمو
geesa insurintay marka asalaamu calaykum aada dukhulu sidiguura ka nagdi cidii dadba maka jaroob see la weele ama malkii la hadalneed see la weele fiiriya marka fain lam tajiduuwa haddii isan in helna fiihaa idoogii dhatiyo idoogii dalow dhatiyo axadan qof o ya'danu lakum siin idimow haddii in helna macnaha idiba mal roogo suurogalwa ama wal roogaha arow hangaloy reed ignagoyba la ka eday ama suwaa la kaeray hangaloy ama unugoy yaroo idinkiiba fiiro in lahayna shanjaree yo hagal hagal ka eray unugoy yar waay ilaahay ma eray falaa tadkhuluuhaa waay an galleen eray an ka dhawaateen waay unugoy yar hagal ka eray dalaga eraase maya falaa tadkhuluuhaa waay xataa yu'dana lakum ilaa oo lasiinka idimo maanaa lan idinkii fiirin leh cidda aawshe ama aadiya oo kale ilaa siinka idima an galleen wainqiila lakum haddii lasiin aro bacda alistidaan markii aada hagalay erti ka bacdiya may laka eray irjicuu waa laka eray may laka eray arow miskirtoon sini haddii riidin nago waa laka eray irjicuu hooba lasiin ara nagadaa farjicuu waa nagadaa wa hagalee iyo arkay war hangalo riidin nago waa laka eray wili adoola ka gorda hebel ee dooga la kasaw iyo laka eray niyow riidin nagoy hadda diyaar mihina idi inaad hagalo nagoy laki miyay la fadheedeen artay may meeli ka fadheedaas nagoy ba laka eray wain qiila lakum haddii lasiin aro irjicuu riid nagdaa farjicuu nagdaa war ilaahay huwa nagdowkaas arrujuuc nagdowkaasa adkaa lakum kheer siin e way saasa danta ka jarta oo kheerkii wanaaga saasa ka jara ya min alqucuudi cala albaabi wa inii aada meeli fadheeta nagoy ba laka eray may meeli in fadheedaas inii aada meeli fadheeta walkaroonya nagoyaa laka eray nagoy maayo may in fadheedaas wallahu ilaahay bimaa tacmaluuna wala isin suubiyaasan dadow oo min adukhuuli galow biidinin ogaal ka galaasan wakayri idinin dalagleh hooha eraasan he caliimun alihi ogwa idi dadow inii aada dalagleha eraas sidaad ka beriyay oo kale dardeed hadareere marki isu barandada oo kale sukooy ama qolkaba hagal ha ku korsurum yaa may kiley hirgeliya wa kiley nebed idi dhullaha uti ee suriñi iridi korhaytayaasa galay tii qolkaha gudubi ereynta waa suruñe hirgeliya wa kiley malan baahantan yeedahay marka waaba macsi waay dembi waay dembigaasa ilaahay ogyi waan adigoo gohonta la kiley hooba idin leedaa ka galaaso shareecada sii sheegdeeda weelasoona haddana xasanaad aada meelkin yaala alan ilahay qur-aanjiiba ka dhagantahay haddana dembi dhaaf meel aada kan yaala waay walkoo abaalmariyele fain lam tajiduu fiiha axadan ididadow haddiisan lamba inka helna ama unugoo idinkii fiiro in hayna idi roog unug yar eh falaa tadkhuluuha an galleen wa xataa yu'dana lakum ilaa oo lan idinkii fiiro leh ee siinka ogolaado wain qiila lakum haddii lasiin ari irjicuu nagdaa farjicuu nagdaa way huwa nagdowkaasa adkaa lakum kheer siin ewa wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna wala isin suubiyaasaan caliimun allihii ogaal badanu markii hadda aydoon haani ha deganya haddana rasuulka calayhi asalaatu wasalaam iyo la warsaday haddana may la warsaday weliba saa'ilka abubakar sidiiq ahay ma erayhin yaa rasuul allah kayfa bilbuyuut allatii bayna makata wa shaam calaa dahri dariiq markii aramaka lakataw shaam linjeeda oo kale jidkid iniyaalyo may haaye guryaal oo isku dhisano idanka musaafurkee baryaayo hirgelow lamba in lahayn ama mayla macna e dukaamadun ganacsiga oo kale ama maqaayaalkun ama dukaamadun u hadda halka sakan inhayne oo ganacsi ah dukaankun wa walka gadata fadaas hagalee yaraase see la weelaal eritan yeede e taasi walka hadalay fiiri laysa calaykum korkin junaaxun dembe mahaana an tadkhuluu inii galaano buyuutan guryaalo oo hayra maskuunatin fiiha maragayso kii oo sakan iyo deegaan linka talagalay heerje waay sida maqaayadii oo kale waa ganacsi dukaankii bakaarkii oo kale ganacsi waay dalagleyl eray taas fiiha iyo dhatiyaba mataacun dan on lakum isin siin kusugnaatay bakaarkii walba haka gadata fado haytahan maqaayadii haka gadaytoba fado haytahan mataacun macnaha intifaac wa iyona isin siin kusugnaatay hagalee yaraase maya wa wallaahu ilaahay yaclamu ilaahay weydba ogiya maa tubduuna tudhiruuna wala isan ha muuji sidaasaan madi idi dadowseedasaan qaraabo salaanle inkooyi madi aada afkaada kalataan iwa maa tagtumuuna wala aada hooskiin ku duugu inii gabirtii idirowdeed inkooytin ilaahay ogi leeyahay
هو سعد الشيخ غسل ليه رنتا إتا على هبل إتا إسن ليه سن سلام يتر رنتا إتان إلهي كو بيا ده هو ده فرقين لا بنتان ولك كو بيا ده لما ده بيت كجرا لك ليه مرة هذا وين ولا شيء إدده وسكن إيه إدين لعمل قلال لك يعني إدي جنا عسقي والساس هاي كن يانو والقلال كره لك يعني ما يهري إدي تبا كويت من إدي تا الله هاي كن يذا نين كوي دون تها هو ده إسكابل إتا وإدو لم بكين كرونا نفتا والسلام سو السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين هو بولادي تاي هبرتي تروغان يون سلام مسلي اولادا سلام سو بما بجرا اد مدي هغلا هو يلي هغلا يا انا فلا ان السلام تا اولادي تابرو هبرتي تارو السلام عليكم اولاد ولا ان اللي بروب ولا فلا يوجد سلام السلام عليكم من ارسل فلا اولاد لكن هو ما يسر لا يدل على ذلك هغلا ما لهم بهم يا رايت waayay leeyta alaykum korkin junaahun dambi maan an tadkhulu inni galaan buyutan guriyaala oo gaira maskuumatin ta oo sakan iddegaan linka tala galay gaarshaa way sida ganacsiga oo kale fiha buyutan dhatiya guriyaalka dhatiya hu mataan oo manfaatun danaysin lakum isin siin ku sugnaati dambi isin ka latin inni isin galaan oo bagayr itidaanin dambi maa yutan waa bakhaarki waa maana baysada wadid walka gada tofadaayta dalag leen ereetaas والله إلهي معبود يعلمه إلهي ويبقى ما تبدون ولا إسن هموجي سلاسان إي وما تكتمون ولا إسن قر سلاسان تدون دلو قراب السلام صح إلا إني أدك درر إيو إني أدك فركين لابنت لما ذا بإلهي كوية لكلي إزجر لكلي قول ده نبيه للمؤمنين مؤمنين تمجلك ولي بأسترك إيو دور سنان تلي إيدن كدد على هاي تتكي مؤمنين تنوي بأنغراسي wuddu abasaarakum min dawa dadaw mu'miniinta ahin dhoogin laaba iyo wuddu min abasaari min dhoojo laaba yaani reed amarkaas laysii yooba fuliyaayana macna ama laa yaxilu lahum nadaruhu wali iniyo fiiriyanba xalaal inin hayna yaka laaba yaana adad dhowo wayaxfaduu furuujahum ixfaduu furuujakum an dhawa dadaw mu'miniinta firjiyaalkiina xafida sid yaxfaduu furuujahum firjiyaal iyo yooba xafidaayana أما لا يحل لهم فعله بها فرجيك وليو إنيو كسوب ينبع حلال إني هاني مات هبرددو فرجيك لإنه سير وادر يك إلى ليايا المؤمنين تأساس لي لو يوبا ويليان ذلك كاس أهن الله لله أو فرجيكنا اللي حفظا هي أذكى لهم خير لهم مؤمنين تأساس خيرا أول سيدي يبقى فتن كل ويبه كبالله وضاس هنروها كبالله وضاس may erey nabada calayhi salaatu wasalaam deymida koowaad ama aragtiyada koowaad oo gibirtada aragaas oo ajnabiga ah in la ka dhiyaasa la ka weeritaas allaaboy laakiin talama ho adka nagda ma aha alayka u taas hasey ilaa ka dhiiri gibirtidada uma aha hannaaway taas malkiin hay la ka markii malkiin hay siduu maana laakiin haddii aad isartaado walaa il dafaki hayte koy foolan arag indho fumbulu adka siduu waa taas kiis adakiin dareer u maana marka fidnada dhow meha ka bilaawadaasa deymidaasa ka bilaawadaas mareelanka shaacirka ay soo kuwarmow si macnaha jinida asbaabtii an khatabantu soo kuwarmow meerey soo nabaratu meerey marka hor horta meha ka bilaawadaasa ere deyme sabti saamunki haddan inis ilka idaayo ariiki ariiti wala nis qosoreeda markii sifaylihin dhola niska kamila wala nis dhoola idaaya lika فكلامه هذان هذلا للسطورة فموعدهم بلغ اللي هيريدين مركب ماذا اللي لقرأ أي ماذا اللي وقال لديه شريط فاللقاء أمه والكلو ما في سنين بيلاك بالله وضعه انت تاسو مركب انت هكب الله وضعه هن دوه فالنظرة طوه مركب ديمدة سيمار تيلن حكم يا إلهي ميلي يا غضو من أبساره لكن مؤمنين تهرت هن دوه جوه الله في السياد أو يدون هن دوه مصريوب هو يحفظوا فروجهم فرجت يونه إلى عليه ولا نشاهد سورة المؤمنون هكا مرة إلا على أزواجهم حاسس كي يقرأ ما هنا أو ما ما هي جدا كلام ملكة إيمانهم أما الضوميت أذلت فرجت لما ذا تميلوا ذا لهم أقولي أبرتا قبط ني هو بلان خد يوم الجاهل هو بلان قاري هب أبصر كرة على التب بلان ميتة هب أضون ستير هب أبصر إيه هبرتتا بس ويحفظوا فروجهم أما وراء ذلك وليه بقاس كأن مية فرجيقة مقرروا هاي كورت حتى مرضوا شذا نفتيا لستهاي
dalika arrintaasa adkaa khayr badan lahum dadka mu'miniinta an khayr badan ini firjijyo dhuuran danta ka jarto wa inna allaha ilahi khabirun allihi ugway bima yasnacuuna dadka mu'miniinta walayosuu biyaayano bil absaari hindhowan hindhowan meelkasaad ka farjiyohay maylaray bilaamayti markii hakii horjeeda shaydaanka maya ka fadheeday lakin madaj ayaa ka fadheeday wijibum inaaso intakin qurhiya lakin hortiya waa maray hoob riid haki diidoon haddana sinta ka fadheeday fiiriya filiis shay walaal hindho ka soo biyaaso bilaantun hori riid adan ka fiiriyaasa ilaahay ku ogyaadee waayahay walfuruuji waay firjiga ka walaal ka soo biyaasan ilaahay ku ogyaa hoob habartiita may meel kale aad firjigi in la seeta ilaahay ku ogyaadee fayujaadihim calayhi waan ilaahay ka abaalmariye wala keen marka xisaabtan waqulna lilmuminaat gabdhoogii muminaadka an dheh yaqdudna hilaaben yoona min absaarihinnawa hindhoojo yoon hilaaben migalka le meeda bilaantana si hindhooga laabeeli leewa weliba aayadda bilaanta oo hindhe laabka ka hadalaasa eedalan dheeray ti migalka hadda wala gaabiyay ogaan sababto meelera shahwida bilaanti migalka waaba lan fiiri bilaanta baarta inka dheeray tahiga shahwida hijyewa marka iyo eeda lan hadalahay fiiri walbadan weli maynaa suuradun tan eh ama aayadun tan eh oo bilaantay hinda laabja ka hadalaasa way balaysalare wal aayad kale qur-aanka kamid ee liinka helaana yeelayla ka helee waa leeday oo eh labaatan iyo shan damir aayad haliinta oo labaatan iyo shan damir la kaheroo qur-aanka maka jirtar ilaa aayadun maahan oo bilaan leyka nagadaaya sihi weele simaay bilaanta bilaanti lay diray labaatan iyo shan damir intaas marka wayba bilaanta may eedanka dibeelahaya asturshe iyo habogowshe sababto bilaan haddii banaanka haba tiyado gaabun banaanka haba ta fisna badan adhiyaasa lile adunyaada ebirwa waqulna lilmuminaati gabdhoogi muminaadka an dhawa uqududna an dheh laaba hindhoogin laaba yaqududna reer yooba laabayaana min absaarihina hindhooji wa laabayaana amarkaas laysi gabartii ahludiin ayaaba hindhooji laabadaase wayaxfadna furuujahunna firjiyaalshi wa dhuurayaana ada taasay dhewa walaa yubdiina way marta migalka islamadaas odob laha ay ogdaan yaquluu min absaarihim wayaxfadu furuujahum waa walka guud bay ogdaan laakin ya fiiri shaakadii hadda lay bilaawday walaa yubdiina ay hamuujinay bilaanta ziinatahunna ziinidiyo ay hamuujinay yani bedinki waa laki weda bedinkio banka ay hadhignewa haddana si xumo adeeba aragtay ilaaga lahasku dharoobe jalbaaba la qabay ogdaa jalbaabkiina wallaabay gaal jarhaan dee karki gaal jareeraan wallaabay inta la saaray garabtii oo dharoobo waa ku bankayaal luga ii hoogdana walha mariye goonadii koranlaan qaadayaan walha huudide number falowfada u ah ilaahayna may leyin walaa yubdiina ziinatahuna wal ziinidiio ay muujineey ilaa maa dahara minha bidinka wali ha muuqda maahane ma iykan usugahay mar ilaa maa dahara minha wahuwa alwajhu walkafaani wa wejigi iyo lamada gacmood kafaan haddaad weliba lamada galyaad anta ka eg iyo wejigi haraan hoo hafiidi maayo sayajuusu nadaruhu liajnabiyin lan ajnaba ee wejigi lamada galyaad day moodo kor ameew in lam yakhafitna fitnahoonan ku ofsadaana fii axadin habartii hartaga koosho ama fii axadi wajeen macnaha imaam shaafiya may gabay lama qool koowa qaba haddii fidna lanka ofsadaana bilaamayta wejigi iyo gacmo lanka kidaymoodo kor ajnabi bay haato hoo fidna injarna doggo oo kale ariito arag usoo aragaya daymooda waayelena sis dhamaashe walaaji ibir eh wathani yaxrumu liannahu madinatu lfidna habar ajnabe eh wejije iyo gacmooje la daymooda xaaram way sidii yeedo fidna halka ofsado ay la ku ofsanay sidii yeedo waana warujixa waari dhiilkuma xoog leh xasman lilbaabi iribtun dhonba sadiyeedo weli hiriye wadare mayaale lankun dogo iyo lankun kaniisa nagday galaamo salaado kaba waraagatay habartuu ajnabi maku aha dogmay adoo boqol jarhaata middayi kor leenkun dhonga la faday inin la oodo allaahuma ilaa haddii xawaala jarto la hareebo oo may kamid ee ilan wejigii lamada gacmooday hayna daya meel kale ma jarta haddii gabartaada guur ada ka fadaas day moodo kor wejigii lamada kalya haddii markhaato ada ka nagata fadaasa wejigii lamada gacmood alle sumadiibo ogdaada
haddii walko garadaas haddii aada macalin eto oo kale jaamacaddii ama macalin eto cashara siiyo hay ardaydiida buway wejigii gacmo oo kale hawaalas oo kale war hareebay laakiin walay saas ban hayna oo dhibaatadaas ban hayna inii gabar ajinabo koo ay wejigi ama gacmooji aada deemooto haaram waay walyadribna hi habowgan hi rideen bikumurihina habowgtiyo geeti hore adii bogto bilaanten se wala si jinjaabishi maanaa je sir abam jinjaabishidi seet maanaa je maya habowgdu markii bilaamayta jinjaabidaasi maanaa maya habowgdu markii ee saarata shukur shukura lee ogda shukur shukurkaasa halaabasa inta kihiraas habowgdu dhan wal halaaba inta la kihira may binaag marka kan oga bina ilaa kan weli binaantay dirac i wartaaseen ka jara binaantay magaaladaadi arantay diracgan weli welfiide kan madaghiji ee welfiide kan dhooma alnaaso inta haanga binaan taase la diiday marka see la weeray walyadribna hirideen hihabowgen wa bikhumurihina habowgtiyo calaa jiyuubihina jeebiyaalhi qoortiyo ifkan habowgdihi tiireen marka abayow say seewaaleen abayow oo markay abay abaayo yin habowgda inta mal fiiraane taase la fadee haa walaa yubdiina ziinatahunna ziinidii ay hamuujinay bidinjo kale waad wejigii gacmo horta intun doodayo ay ogda bidinka kale ka waran mal biyo koro kaasris ilaa libuculatihina hartayaaljo maahane hartaga meela ka reebana harta kori hoosbogaas meel maka reebo inta ingeenkaas ow abaayihina awkiyo dhali awkiyo dhali laakiin nafitis jiribka iyo hundhurto dhasi oo maka daymooda gabirtay ba may meelo koogale aabu aytaan laakiin hundhurto walay ka kor eh ama jiribka walay ka hoose ariitiska daymooda ka ama ow abaayi bacuulatiina hartiyaalkiyo qabaan aawteediyo hartagiiye qaba aawshiin aawja oo kale inay ogda usoon usoono ka daymooda koro waliba ukurki iyo jilbo dhasi oo ban hayna korkun e usoono ka fiiriyo koro ama ow abanaa'ihinaa kureytiyo dhalen wa islaanti unuga dhali una jeebah wiinan aadis isunu ka daymooda koro weli ukurkunba ku koray aadis ka daymooda koro ama jilibkuba hooska ah laakiin jilib iyo ukur dhatiyo horta may daymooda aadis manaa meela may ka daymooda ama oga banaai bacuulatihina hartiyaalkiyo qabaan kureytiyo habarta hartaga usa dhabayaa owlaad tale lay bahwiin usaaka dhalay oo u weynadeen inaadi oo marka ka daymooda koran weli ukurkunba koran ka jeeda ama hoogdo hooska jar ama og ikhwaanihina walaanyosho walaalja yee la dhaladayaad usuunu ka daymooda koro weli ukurkuba koran ka jeeda ow banii akhawaatihina gebdhayoo la dhaladeen kureytiyoo dhaleen oo habaryaryeengatuada ama ow nisaa'ihina almu'minaat bilaantiyo oo mu'minka wa ama bilaanto xaafada muslimiinta ee xaafada ku kulameen wa muslumle isla eh iyoona weli ukurkun ku koray bilaanto isku daymooda koro magelkana saas usuna qof kale magel eh magmagele usuun ukurkun weli ku koray ka daymooda koro laakiin jiribkii hundhurto dhatiyo maya bilaagna miska daymooda langmagelena langmagel ee maka daymooda laakiin dadkii kan may weelaan war isa ogeysiday ma jarno usuna lankun keligii qolqolaha ogda ko intaa fadheede koona hore hore laka sheekoysida dabadii walaay dhan keerini maya dembu waya weliba hadda dad hireeb argaas oo bohlun bay dhow hege kitaabadii inta dhekadaa safiinidiina may leed wa cawratu rajuli ma bayna surati warugbati haddaa sharki laan akri haddana isku hor dhogoysidaya maanaa walaa oo ruu madili leeyay aad horta ineeda sii dahaaranga ku eto ko lankun kalena usuun ini daymooda haaranga ka eto awradu maanaa jesaas wa ow nisaayina leeri may bay bilaan gaale e bilaan muslim ay bilaan gaale e la kulmin maaha misfiidi korta sababto bilaantu muslimayt ee bidinji haddii gaalaytu aragdo gaaladii kale ha sheegaas aritu geeka islaam ena aragay korje nuglaan sudowa gaaladii kale ha ka diraas saase la diiday aw maa malakat aymaanuhuna milgyaalji weli milkiidi maahane oo adoomaytii oo usu lahay adoomaytaasi marka maa beyna surra warugba hoob usuuba harta ka darayaada maka daymooda wa hoob isku suryaa sababtaas gaar ba ogda maya saydidii naftiya ta binaame ee maylata madugo magel ee walata abaadis isuuna daymooda koro waliba jilibkii hundhurto dhasi oo hayna abaadiska daymooda koro aw itaabiciina dadkii raheeno linisaa'i bilaante fii fuduuli dacaami hunguriga hohoobka ka hirow kushiinkii meelo dadka u wareegda arga oo gayri ulil irbati
xaaji iyo shahwahani in saaxib ee keyr joogina. Macnaha dadku way bajareen oo min arrijaali migilka kamid ah oo may jareen habada enjeerada ama dukan aan lahayn, weliba may balaareen migil ibilaanada mashalka soo migil ibilaan mashalka saan xeer haddii aad warsato simadi i dhulka waanaad erta inshal biyo kor dhujeebi mayba habadaas enjeerada ee le kaasoona dhibaato male maa beyna surati warugba walika kor ee maana kow aw ixli aw ilardafaali owlaadi yar yaraayan maaye alladiina owlaadi oo lam yadharuu yatalicuu in daalacane in ogayne calaa awrati nisaa'i balaanta awridiya iyo firji joogo in ka warqabna unug intii yaryo usuun ogda walmishaluga ogda migil ibilaanga waa la isku weydiiyayan iyo alishay allo walma ogsoon habadaas anjeerada ama dukana male owlaadiyo oo kale maaye oo maa beyna surati warugba hooya hon fiidan dhibaato male laakiin unuga haddii wal dareemo gal haba i tabar galnay ini magil ibilaan wal isku weydiiya oo kale haddii dareemo gala iska asturaasakaas hawsu wal u weelneena ka kale widaaji ahan sheega anugto inte gunduseedi walaha erey walaha tilmaamay saase la diiday walaa yadribna ay dhoonyay bilaanti biarjurihina lugaaj oo al arda dhulka ay ka dhoonyay waay may inka dhawaayan liyuclama siidin ogaado maa yukfiina waliyo qaryaayanoo min ziinatiina alaabtiyo ah masalan wey may leere may jire wala khalkhaal leera khalkhaal khalkhaalka way waa jijimo oo luga la geliya waay jijimo ogdahaan oo galinyo la geliya ohaan oo luga la geliya maha buuf buuf eraayana marka gabartii hawowanta ogda gooni iyo wala qabtaheen hawowanta sheele ku ogaade luta dhulka ku dhawaa shalow shalow halkii dhiiga oo kale ay lugeenay wa marka haddii la erey birye luto inka jarna shalowtiya ay la dhiignay la erey haddii cilaankii lifeedi ka waran galantay cilaankii dhoobanaayd ini jalbaabkii la laaba inta la saara ama hoog dogay ini karka laaka qaada cilaankii banki laabii ka waran ba tagyadaay maka sii xuma masii daranta walaa yadribna biarjurihina lugaaj oo ay dhulka ku dhoonyay liyuclama siidun ogaado maa yukfiina min ziinatihina buuf buufkii ama jijin lugumeed lugaadi oo luto inka jarti sidii jalow jalowtiyalin dhiiga daraadiye ay lugaaja dhulka ku dhoonyay wa kid ilaahay maarey watuubuu ila allah ilaahay in towbiye ilaahay in nagda jamiican haali etin dhammaantiin migil ibilaanba ayuha almu'minuuna dadow mu'miniinta e mima waqaca lakum wali oo isin hegenka dhiyo min annadari deyme ah oo almamnuuci minhu deymidii la diiday oo balaanta ajnabida in fiirireen lasin arin hooba qaladkaas galaan ilaahay in tawbi allahuma tubnaa ileyka erwa lacallakum may xaqiiqi kaatiina hooba isin ilaahay in tawbidan tuflixuuna in isin lii banaasan wa sidii baad hooba qalad adag galna bini aadan qalad dame qalad hooba adag galna ilaahay in magoya la kili ilaahay tawbada aqbale waaka dembigii walkoo dhaafe lii banaasa la kaari adiba aragtay nabiyullaahi aadam markii isu qalad galay ilaahay an tawbi ogda ilaahay tawbadiisa aqbalay ibliis markii qalad galay usuuna ma tawbin murun imayseene qajajaci wala nigrogna lacni ka dhiiri ma argaaso markaad qalad hoob adag galna ilaahay an tawbiya la keeray laallakum tuflixuun may hubaalka eteen in isin lii banaasan wa marka aayaddii bilaanti iyo asturyo ka hadalaasi adiba arag u hayta sheekadiya iidalan dheeray intaasi umay leehan bilaanti leh asturoshe yaa laka dadaalohay sideeba ilaahay bilaanti ilaahay dhowrmaahane bilaanti wayba laka sheegay xabaa'ilu shaydaan adiba aragtay nimanka ugaaratida ee sagaarada shabaq iyo wala landhiga sagaarada iyo shuuqayta iyo shabaqa landhike shabaqaasa ka dhiyaayan marka shabaqa oo shaydaan dadka ugaarada wayba bilaanto waay waa xabaa'ilu shaydaan laakiin haddiiba wali qur-aankan ka talagalay ama heerarkii iyo shuruucdii qur-aanka nidaamka bilaanti in diji oo qaabkii maaragtay inis asturaasa intuu lahanin sheegay hooba la marsiyoona yaana walka badbaadee wa wamaca dalika wali qaladaad iyadoo la dadaalo haddii wal qaladaad ee dhiyanna ilaahay mayna leeyin watuubuu ila allahi jamiican ilaahay macbuuda in tawbiya ayuha almu'minuuna dadow mu'miniinta ahow waxyaabihii qaladaadka ee dhii ilaahay inka tawbiya lacallakum may xaqiiqa kaatiina tuflixuun tanjuuna wa ini isin badbaadan ya hubaal e waay oo tawbidin la aqbal marka sidiiyaba bilaan iyo migil iyo is ugaarishii mayseene doobnimada leh mayseenaso
dooba ay jirnay fiiri walayba doob oo banaan oo magali banaan hal guuriyey way habar baalgamunde eba ay la aragnay war harta luguntanka jaroy waankaxuu guuriya weeray ilaahay al ayaama ahaan garoobka oo minkum isansiin ka mid guuriya war al ayaama hooba laeray lagana lanka garooba magali banaana la kugeeda war hal guuriyey jamco ayimin وهي من ليس لها زوج بكرا كانت او ثيبا ومن ليس له زوج وهذا في الحرار والحرائر ميغيل كحرتي اما بلانت كحرتي ميغيل بلان لم بالدور اي هبر هلك الدروي والصالحين دت كف فيلو من عبادكم مديالكين مدغيك اد الله يتوب لم فيل اهل الدين اي انت سن الدين تزني ولك دي فدي دينك سلا او فدي مدغي فيل انا هبر هلك الدروي iwa imaa'ikum adoominkin dhedeg adoomayti ada lahaytay ada hoobaad ansuriyaha jadaan yaan harta ka darmaay in yakuunu haddii iyiin wa dadku guurdoonka eh fuqaraa ada danyar haddii iyiin wa hebel wa habar maqaadatahay may haayna yalay fakiir wa habar halka daro yugunihim allahu ilaahiya gani kuweelay bitazawuji guurkun sababtiisa beyse la kanasadiya sababtoo eferi adanteeda habaran qaadana hel ama ka fooli sin maqrabkan ay iibati lisaa todobsaa maalintii ahtahaase laakiin masruufa laqoofadaha ay udaan rurroora galaa rurroorkaadba ilaahay walakiitiye sidee ugal guursade in yakuunu fuqaraa yugnihim illah maragaaso haddii uu faqiir yo iyan ilaahay ba hodan ku waadab haddana habarkii inug waad alaasada inuga aanna oofadahay balleta haddana dhulunkii hore unkuusas inug lamaadaha ka darami masruufkii hore aan badadeewa adiina dadaalka lama laaba nagadeewa in yakuunu fuqaraa haddii iyin dadka guuri doonka ee dad dan yar ee hi guursideen yuqdihim illahu ilaahiya hodan ku weelay min fadlihi yada ilaahay may waaysay ilaahay fadlig iyo ilaahay ka deega wa wallahu ilaahay waasicun likhalqihi khalqigii alle waasan ee walba inay waaysanayno adale ini sir hirtoy sidaaba inta ada qalbaxumo iyo inta walka sheenanahe adduunyaada san nagatay inta ada late ada miilo unka kadoodato inka injirday miilo warkaali kale ulaadi bilaan weydii fadhiga ka ilaahi waasica wal muwaysan caliimun bihim khalqijeyna allihi ogwa ad hooba haskato ilaahi dartis habarta iyo owlaada ay baahnayd ad hakata maaha ilaahi ka ogyi maay galantaha qobaday maay waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxa anta mayninkaaga casharka tafsiirka qur-aanka alkariimka wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.